iyadoo oo maalmihii lasoo dhaafay bulshooyinka kala duwan ee reer somalilan si weyn u hadalhayay kulankii wadahadallada ee somalilan iyo soomaaliya ah ayaa maanta qaar ka mid a dhallinyarada iyo aqoonyahanka gobolka awdal waxay si weyn u taageereen kulankii wadahadallada ee soomaaliya iyo somalilan, waxayna dhallinyarada iyo aqoonyahankan gobolka awdal ka soo jeeda ay si weyn u hambalyeeyeen khudbaddii madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi iyo sidoo kale guddiga wadahadallada ee somalilan ka socday. waxayna dhallinyarada iyo aqoonyahanka reer awdal sheegeen in mar walba madaxweynaha somalilan ay u daba fadhiyaan go'aamada wadahadallada ee somalilan iyo soomaaliya. waxaan marka koowaad hambalyo iyo bogaadin u dirayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan iyo wafdigu uu hogaaminayey ee shirka wadahadalka kaga qaybgalay jamhuuriyadda jabuuti. waxaan leeyahay dadweynaha somalilan ha u riyaaqaan sida gobonimada iyo madasha furan ee diblomaasiyiinta caalamka iyo saxada siyaasadeed ee u qalantay milgaha iyo maamuuskii martabada dowladnimo ee somalilan ay ka soo dhex muuqatay. marka labaad waxaan leeyahay, si kasta oon xukuumadda mucaarad loogu yahay, si kasta oo xukuumadda dhaliilo iyo tabasho loogu hayo, haddana waxaa jira shay la yidhaahdo wadaniyad, inaanan nacayb iyo fogaadin loo haynin dalka. waayo xukuumaddu way tagtaa, laakiin dalku uu joogaa. mabaadiida xamar taalla iyo mabaadiida somalilan taalla reer awdal midkay miiska u garaaci karaan waa la yaqaanaa, midda wax ka goosan karaanna waa la yaqaanaa, midda milgaheegii martabadeeda ay wax ku yihiinna waa la garanayaa. inkastoo milgaha iyo gobonimada dadka soomaaliyeed mid yihiin, haddana siyaasiyan ma aaminsani in maamulka muqdisho joogaayay maanta yahay mid reer awdal milgihii waxu tar u leh. somalilan baanu nahay iyadaan la xisaabtamaynaa, wixii nagaga maqan iyo wixii aanu tabanaynaba iyadaanu ku leenahay, iyadaanu u daba fadhinaa milgaha. Horta waxaa mudan inaan horreysiino oon hambalyeyno madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan. runtii shirarkii somalilan ay geli jirtay, intii shir ee somalilan ay soo gashay, runtii soo galay mataqaanaa shirkii ugu qiimaha badnaa ee somalilan ay gasho, halkaana ka garnaqsaday garnaqsi mataqaanaa runtii shacabka somalilan ay mataqaanaa aad iyo aad ay mataqaanaa ugu farxeen. madaxweynaha runtii waan ku hambalyeynaynaa maadaama uu garnaqsigii kaga guuleystay nimankaa soomaaliya aynu deriska nahay. anagu ta dhalinyartii gobolka awdal nahay inaan u mahad celinno dowladda jaarkan ee walaalaheen ee jabuuti. dhalinyarta gobolka awdal ku noolna waxaan leeyahay, ama shacabka gobolka awdal ku noolna waxaan leeyahay, war masiirkan maanta laga hadlayaay waa masiirkiinnii uu dhallinyarta somalilan ama shacabka somalilan danta u ah, ama kuwa dhabarkeena aan ku hayno insha allah xaydeede iman doona, ama xaydeede kuwa naga sii yaryarba mustaqbalkoogii weeyaan. marka waa inaan u taagnaanaa, waa inaan mar kastaba u taagnaanaa qadiyadda somalilan, waa inaan ku adkaanaa qadiyadda somalilan. waxa meesha yaala waxa weeye waa khiyaanadii markii horeyna lagu sameeyey in aanan dib aynu loogu sameynin. madaxweynahana waxaan aad ugu faraxsanahay go'aanadiisa uu qaatay ee ummadda uu u soo jeediyey. waxa weeye madaxweynahana wuxuu ka mas-uul yahay ummaddiisa, horta ka mas-uul yahay masayrku annagu naga yimi. shacabka somalilan maanta wuu isku duuban yahay, waad arkayseen soo noqoshadiisii, soo dhoweyntiisii, wixiisii oo dhan. marka aad baan madaxweynaha ugu mahad celinayaa. soomaali waxay ku baamahdaa biyo horaantooda aan arkaayo hubahoogu siduu noqon doonaa bay ku maamahdaa soomaalidu. maanta waxaan arkaynaa waxa aan xil ka hayna xamar, somalilanna waxaan ka haynaan arkaynaa maanta, labadaas isku mid maaha. waa cabdilaahi daahir wa istiviga caalamiga saab magaalada Burma. PC waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akoonkiisa Dar es Salaam Bank. haddaba la soo deg abka PayC.